بسم الله الرحمن الرحيم وتلفزيون كعالمي يونيفرسال ستوديوها لندن وبرنامج قاهرة وكسابسن ورئيس قاهرة وانولية لني قدوميها حسبها معارض أعد سومالي لان مدن فيصل علي ورابه ونقصه بوضي استوديوها مقالة لندن وعن كشيكيسن arrimo dhowra oo ku saabsan Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba su'aalaha markaasi waxyaabaha taagan la xiriira oo aan isleenahay Faisal way ku haboon tahay in waqtigan la weydiiyo marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa studio telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London ujeedka socdaalkaaga UK iyo dabcan magaalooyin Yurub muxuu daaranaa bismillaahir rahmaanir rahiim ma santiin alxamdulillah أنا سعودال كأنه توحوها وحنكوس كإمي ودك كولومبيا ليلا وكان قريب كلاشير عالمية وأصحابته ليلا بدح دحاء سنترال ليفت بارتس ليلا مسوش الديمقراطيك أي كلها كولومبيا مقالة ليلا كرتهانا ليلا مركز هلكن وضد يدي بهاد مكان ما دام أن هاي ترانسكو هاي إن حسبك لا مهنا وقفرنا لا شرو سومالنا جودهم بقى habeen dambe insha Allah taala aan speech u jeediyo ayaan jeclaa insha Allah wahagaag waxa tahay gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ucid dabcan laba xisbi oo mucaaradaha jira waa ucid iyo wadani xaaladda guud iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland bal nooga waran horta laba xisbi mucaarad xisbi wadani dawladdu ku jira ana waxay xukumaan iyaguna baarlamaanka Jermanka wadani wuxuu yahay waa member of the government buu ka mid yahay asaatide magac mucaarad waa sida marka xaaladda imika tan ugu dan waxa weeye abaarta ilaahay de Soomaali geeyo Soomaali degantooda uu ka dhacaya inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala abaarta horta inaga saaran ka barina subxaanahu wa ta'ala dadka Soomaali meel joogaan bana inay u huraan wixii ay magaranaysa heliyaan dawladda Kuwait oo hadda diyaarad mar hore keentay imka diyaarad kala sabtay keenisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa nasiib dara ilaa hadda wadamada westernka wax macaawina laga hayaa ma jirto inta waxa noo raacaa waxa weeye doorashooyinkeena dib u dhacay ayaa haddana guurtida ayaa haddana khalad kala gashay oo golihii guurtida iyo golihii wakiilada oo overdue in badan jiray ayaa haddana muddadii aan soo sheegnay si wax laga baxo ay iyagoon cidna la tashan danta dalka eegin xiriirka adduunka aan la leeyahay eegin ayay kordhiyeen taasoo marka horeba aan muddo dhaafkaas aan raali laga ahayn adduunka iyo shacabka reer Somaliland imka marka labada arrimood baan haysataa arrinta ay ku dhaqan guurtidu labada guri way kordhiyeen iyo abaarta ayaa horta imka wax Somaliland ka taagan soo jira waxa jira dhibaato ilaahay labada waa naga saar wahagaag marka la fiiriyo arrintan muddo kordhinta mesela dawladda iminka jirta xisbiga kulmiya talada haya muddo loo kordhiyo hadii aqalka wakiilada iyo aqalkii goortiduna hadii muddo kordhisimaad dabcan iyagana waxay isu arkaan muddo kordhin maxay ku kala duwanaan karaan waxay ku kala duwan karaan kelmada kordhiska oo dhanba constitution ma waa arrin qarta jeexa la jabiyay sharciga Soomaaliya sharci jabiska sharciga Soomaaliya agteeda sharci waxba kama aha nasiib daradan haysata sharci agteeda waxba kama aha sharci dara dhasha marka waxa weeye dawladdan iyadoo 5 sano jirtay waxay korsatay markay 22 bilood korsadeen sharci daro wax marmarsiyo ah oo jiray ma jirin haddana abaar baa timi abaarta hadda timi iyo taas waa marka qura aan arki karo inay sax tahay muddo kordhintii inta Soomaaliland ku jirtay oo wax jina wana sax laakiin baarlamaanka 2005 baan doornay 2010 bay ahayd in la doorto wax hortaagana oo la sabab loo kordhiyay ma jirin guurtina caynkaas kala weeyay marka waxay ku kala duwan marka waxbaan isku keenkeena waxaan tashanay marka abaartu timi in ay madaxweynuhu dhacdo bisha October sanadkan baarlamaanka iyo dawladaha hoose la israaciyo sanadka dambeeya tiibe ka sii kordhiyeen qolada guurtidu waa gartay iyo wax ala wax ku sababeynayaan macnaheedu weeye hadduu baarlamaanku kordho anagu kordhino sanad ma ka dambeynayna waana sharci darro ku fadhiya kuwa ma guurta jooga badankooda sharci darro ku yimaadeen
وإصدحلان سيد لوريسكي مكان ساي أو شرع وشيء دادي ما هاد دادي أقول صوت دامي بيلي ما صوت دوران مركا شرع أدوك لما أراك هاوس يسوق ليه على مساره لما جرو مركا وحاصل ده وحن علينا كبحنا وأنا كونستيوشن كا أيا لب هورس لقى هلاي ما هذا الدولار حن عليه أنه فرنه كونستيوشن إن شاء الله تعالى وأنا كجوفينه meelaha daldolahaas ku jiraan oo dib dambaysa kelmada kor isleeyna in xaraan ka noqoto dalkayaan jecel insha Allah ta'ala waa hagaag midda ku saabsan dib u dhigista doorashada xisbiga kulmiya taladii hayay adinka oo saddexda gudoomiyaha ayaa maalintii u horeysay saxaafadda soo hor istaagay waxay u muuqatay adiga iyo Ciro inaad isku aragti ahaydeen in la kordhiyo laakiin Muuse uu idinka duwanaa wuxuu culayska saaray sida ka muuqatay in madasha loo daayo arintaas maxaa keenay kala duwanaanshaha waxa weeye qofka leaderkii mar hadduu uu markii arrimo timaado uu ka aragta dantiisa iyo qofka ka arkaya leaderka arkaya danta guud ka arkaya adigoo iskhilaafan waa gartay marka waxaan u aragnay inuu Muuse rayga anaga keenay cudhaan baa keenay dan ummadan arkayna ummadeeda baqtiisa dhimanays adagta wax maanta ITV laga soo saaray TV-ga inaan ku dul baayactana farxumeed waxa laga markaa inuu gudoomiyaha kulmiye uu dantiisa ka arkay ayaa laga arkaa laakiin markii dambe isla Soomaaliland marka hore inkastoo kala raay noqoto marka dambe waxaan ku jecelahay waanu xabadna isku ma qaadano waanu isku nimaadna alxamdulillah arinta kale aad loo hadal hayay ha noqoto saxaafadda Soomaaliland saxaafadda kale Soomaalida ta'aduunka shacabka laftiisa meel kasto ay joogan guda iyo dibad jaaliyadaha Soomaaliland qurbaha waa arinta heshiiska Berbera arintaas culays ayay keentay maxaa arintaas u gaar ah waxa weeye ta'aduunka Ilaahay reer Soomaaliland moojaane wax meheradooda dacaadiya lama arag waa gartay waxaan dadka ka duwanahay bacdo nin supermarket hayso supermarket si dacaadiya soo farxumaha waa gartay suucaduna soo raacay maayo waa gartay horta waxaan waa anaga taayadii gudaha iyo isku xumee beeyay hebel ku xumee waa gartay caada anaga noo dhaqana waa gartay laakiin dekada Berbera cid ka hadli karta horta waa Soomaaliland garoonka laga hadlaya waa garoonkii ninkii la wanjay ina macalin dawladda siyaad bare u joogay Berbera 500 qof oo kurta kaga jiray waa gartay farmaajina maanta Berbera ka hadla waxaan xasuusinaysaa لكن هلا جو فرماجو وحو بدلي حسن شيخ مبدلي إنه فرماجة ومدحويني صوماليا إنه فرماجة دلكي كهضلو ومدحويني صوماليا معلومة صوماليا بلحي داعي وارن لكن حسن شيخ مركوها مدحوينها طبعا هشيسي هداد قشاني arrimaha Soomaaliland iyo wada hadalkiina uu ka hadli jiray booskiina farmaajo soo galay haduu nin kale soo gali laana uu ka hadli lahaa waxaan ku ilaalinayaa farmaajo xasan ka hadlaan dalkayaga waqaladka awiyaashay galeen iyo abayaashay waa gartay haddaan waxba ku darsanin horta kama hadleenba mid baan ku xusuusinaya maantana waanu ka go'naa iska dah Berbera farmaajo kismaayo kama hadli karo waa gartay boosaas kama hadli karo halka ayuu kaadi marka kama hadli halka ayuu kaadi gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga mucaaradka wadani gudoomiye oo musharaxna oo gudoomiyaha aqalka wakiiladana ah maalintii u dambeysay go'aanka guurtidu ay gaartay hadalkiisu wuxuu ahaa annaga nalama aqoonsan wali heshiis lama gaarin karno imaaraadka haddaynu la gaarno waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo heshiiska la gashay imaaraadka arrintaas aad u aragtaa waa iska hadlay hadda waa gudoomiyihii ogow gudoomiyaha caqligiisu ku hadlay gudoomiyaha midna ma hay waxay ku soo degiyeen waa gartay waa ra'yi qalad u ahaa inuu dad aanu waxba ahayn isku empower gareeyana maanta Soomaaliya waxaas taagan oo sax oo practically taagan oo distoor leh oo madaxweyne la doortay oo wanfooda leh oo hay'ad functioning leh oo dalkoodii ka shaqeynaya Soomaaliland baa jirta waa gartay Soomaaliland waxa la yiraahdaa Soomaaliya horta ba jirto waa gartay naftiina hadaynu sida anagu aan beenta isku sheegno marmar nafteeda oo nina wax kaasi is going good rosy iyadoo qurux badneen iduguna inay dawlad aan jirin horta isku sheekaysaa horta loo isku sheegay Soomaaliya waxa tinina waa ku fahmaya Soomaaliya horta waa nasiib daro waa gartay Soomaaliya maanta iyo Soomaaliya laba dal 60 isku darsamayay waa run anaga doorashadii hadlay waa run anaga keenay midnimada waa run waxaan keenay waxay Soomaali in la isku keeno
shantii Soomaali tii way suurtageli weyd maanta khasaaraha taagan isku darkay baa keenay haddii maalintiisa u kala jooglayeen laba dawladood oo iska barbar kora oo kolba isqaal laakiin halagow maalinta danta ayaa ku jirtay siday u arkeen hogaamiyaashii markaas gobolada waqooyi markii xorriyadda la qaatay 26 Juun waa la isku darsaday waa la wada socday kadib culays ha yimaado maxamed xabdinaa cigaal dad dhageysatay khudbadiisu akhriyay ilaa 57 kii ka sheekay maamul baarlamaanka Soomaaliya hadliyay marna xaga xiisa ma jirin Soomaaliland yumba ordisay xagan xiisa ma jirin iyagoo is haysta oo gobeera sacad la fuushay wax laakiin halagow markaad fiiriday Faysal labada shacab aanu ka tagno siyaasiyiinta labada dhinac labada shacab waa dad isjecel walaalo anaga waa labo walaalo ah waxa muranku mar walba ka dhex taagan yahay hogaamiyaasha Soomaaliland iyo hogaamiyaasha dawladda laakiin shacabka marka la yiraahdo eeg ninka jooga koonfurta aad buu u jecel yahay walaalkii waqooyiga jooga ama Soomaaliland jooga kan jooga Hargeysa kan Boorama jooga ka Berbera jooga ka Laascaanood jooga wuu jecel yahay ka jooga Baydhabo iyo Xardheere iyo Kismaayo taa muran kama taagna laakiin nimankiina siyaasadda ayaa culays ka wada wareede imaka ma tagay raaga ma tagay Soomaaliland mayri Soomaaliland abaar bahaysa waxay shacabka sheegaysaa shacabka Soomaaliya na jecel waxay ku hayaan ma aragtay ninka raaga la yiraahdo لكن يجي أبغى شو مجال سوماليلاند كلمة سوماليلاند 1984 لنوبحي تنكورس الصومالية أيا أنا رجال لو معه الصومالية يجون استمتع على وقوة كلا السماء سيد دولة قبلها أنا جانا مش على هالكا واحد يقول حاسين مدير هلا ما أراكره أرين كلا جفته مركز حاسين مدير يراهدو فيصل تصاري رام كسينا يا ما ندويتو waxaa jirtay in nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina coldoon oo Muqdisho ka yimid mar alla markuu ka soo degay Hargeysa waa la xiray anigu waan toogan lahaa aawad dimuqraadinimadii anigu haddaan ahay marka dawladda jecsan tahay war carruurta yaryar oo ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii farmaajo iyo qayrkii ku sameeyay Soomaaliland laakiin muxuu sameeyay isagu Muqdisho tagay wuxuu ka sheekeeyay wixii dhacay manaka farmaajo oo heesay haye heesto amaanto qaaday laakiin aawad dimuqraadiyadii oo ice ninka ice soo lama xir ice maya dimuqraadiyadii aawe ninkani waa nin dhalinyara waa nin Soomaaliya oo saacida dadka soo halkan ma joogto xogaa waxay noqotay culays security waxay khatar ku haya on xirina laakiin security waxa weeye anu horta ma aqaano haye laakiin ninkaas red line buu galay laakiin security-ga coldoon kuma aha markuu Muqdisho tagay magaalo Soomaaliyeed buu tagay markuu joogo Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed xogaa waxaad moodaa halka culays inay tahay arintaas Soomaaliya magaxa Soomaali noqonaysa oo markaan is ogolaano oo inuu dal lahay laba dal oo waalanahay oo Djibouti nahay markaan is ogolaano ayuu tagi doonaa laakiin ninka maanta intuu tagay ka soo heesay farmaajo oo aqoonin historically oo waxa halkan nabadan uu haysto moodiyay inay ku timi uun isaal laakiin xogaa la weey waa nin wariya waa nin magac leh waa nin samadoona waa nin wanaagsan carruurta imka Ingiriisku ayar ma oga wixii markii dagaalkii labaad adduunka intii Ingiriis ka dhimatay iyo halka loo soo maray Europe maanta Europe ta qurux badan kuwa iyaguna way ilowsho dhooyino nolosha ku nool iyo nabadgelyada maniga caalanka la nagu daala laakiin halagow cid koonfur ka tirsan oo shacaba oo duulaan ku ah nabadgelyada Soomaaliland anagu kuma hayno laakiin waa dhici kartaa nin siyaasi inuu hadlo ninka siyaasigaana siyaasadda dantiisa ka fiirsada laakiin hadda markaad fiiriso Hargeysa maalin dhaweeto rag dhalinyara ayaa qalabka warbaahinta baraha bulshada soo galiyay inaan dhar buluga la xiran karin magaalooyinka anigu hadda haddaan Hargeysa tago anoo shaati buluga sita maxaa laygu sameeyay kala buluga waa kale nagu dilay haye lama xiran karo anagu wadanka lama iman karo haye wuxuu waliba yiri haddaad cirka eegtid indhaha laga ridiyo heerka inay gaarto ma mid baa yiri haddaad cirka eegtid adoo Hargeysa jooga indhaha laga ridiyo arintaas ka hor anigu bulu ma diin laakiin calanka Soomaaliyeed horta xarjo asad kuma soo bixin waa gartay marayado min sameeyay laakiin waxba idin ma dhiman calanku una dhibay eeg dawladii jirtay ayaa dagaal qaaday waxay dagaal ku qaaday dad badan oo mucaarad ahaa SNM SSDF USC isxaan ma aanay samayn oo dawladda danteeda fiirsanaysay ahayd waxaana ka tirsanaa cid kasta niman reer Soomaaliland niman reer koonfureed dawladda ay wada ahayd dadka way wada leysay way wada dhibaatayday arinta maxaad ka leedahay calankii naasiga ma la bedelay hadda kii revolution ma ku dhigay linan kii burajiiska waa la bedelay calanka
keena fadqalo ee dembi lagu galo waa la bedelaa waa gartay laakiin halkaas iska soo sameysay anaga naga xishooneen waa gartay ka u tagaana waa dembiile waa dembiile markaa anagu Soomaaliya shacbiga dhibaato lama qabno waanu jecelahay waa u ducaynaa waa jir quraan isku nahay laakiin iyagu inaan noolaano ma ogola wixii noo kordha way ka xanaaqaan qofkii Soomaaliyeed ilaaha la ixtiraafo laakiin arrinta ma hayno shacabka kama hayno arrinta haday dhigistan ku sheegay xataa siyaasiyiinta kama hayno mid aday dhigiso bal ninka qofka ilaaha Soomaaliyeed la ixtiraafo inta email ku dhaqaaqda ee loo diro ee lagu caayaya the only thing ay ku yihiin dadkaas ku heshiisiin waa colaada iyo xaasimada Soomaaliya okay dawladda waxaan arrintaas dhamaanaysaa maalintan anagu kursiga imaado wahagaag dawladda hadda la bari waayo iminka Soomaaliland hadda la bari waayo dawladda iminka Soomaaliland ka jirta waa dawlad dalkeeda iyo dadkeeda u danaysa lama diidana reer Soomaaliland ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku jira reer Soomaaliland ayaa aqalkiisa maanta madax ka arrinta maxaad ku diidaysaa idinka waxa sameeynay dafnoolido idinka ay u yeedhay ninkii ina godana lahaa ya okay ilaahay fidmada kaga dhigay kuwana fidmada ku noqon doonaan laakiin taa ma hayna anagu wadaare kuwana fidmada ku noqon doonaano taa ma hayna dhigayso foodkiina imaka aad doonaysanaysaan iyagu waxba kama gelin kii ay nafta oo ka eegaan bay foodka siin doonaano laakiin waa rag waxa idin soo saari doonaan mid ay raali ka heen laakiin waa rag yaani aaminsan inay Soomaaliland yihiin ka soo jeedaan lamana inkiri karo oo adigu rag badan oo saaxiibaad ku leedahay waan leeyahay laakiin waxaad ogaataa in dan shakhsi geysay haddii Soomaaliya dhiganayso iyagoo dir waqooyi may tageen waa gartay iyagoo Soomaaliland oo magacoodii wata magacadoodii Gadabuursi ciise dul bahante meesha qisaaqa inta magaci baa naga bedelay oo qaatay manimaka qaatay dir waqooyi ee qaatay inay minority noqdaan laakiin waa labo koonfur iyo waqooyi marka deegaan ahaan la yiraahdo oo u jeeda kaymo taas dhawaan odayaal baa ku shiray Buuhoodle waxay eedeeyeen maamulka gobolka Sool iyo Soomaaliland xukuumadeeda nabadgelyo darro meesha ka jirta arrinta maxaad kala socotaa والله إنه مجال صول ما هو مجال الأسعانات بان في الأسعانات الأسعانات نبتقلي الدرات كجرته نبتقلي كجرته ونصيب ضر على تاسي يعني نبتقلي كجرته نور حقوق بقى اسكو جري متقانا إن ناش الأسعانات يراو وحجنا بريجو هاري قبائلكم ممكن إشتلان ميكو إيه كان جري واقرت لكن وقت كان عصوح كان ضد كان هدي تاني إنه وحير الميجا magaaladii keenaan marka reeraha isku diliya magaranaysaa dibadda de magaalada wada degan yihiin tiiba loo soo export loo soo raray marka dad jaar ah oo coloobay nabadgelyo ahaan way imanaysaa laakiin waxaan nimanka jecel dawladdu waa marka wasiirka dakhliga joogay in culays la saaraa arintana dagaalkan khilaafkan beelahana la soo afjaraa ayaan shaqeynaa insha Allah taala wararka Universal maalin walba waxaan ka dheehanaa dad fara badan oo xubno ka ahaa xisbiga wadani ayaa galay kulmiye kuwa kulmiye ku jiray ayaa galay ucid kuwa ucid ku jiray ayaa galay kulmiye kuwa ucid ku jiray ayaa galay wadani maalmo dhaweeto xagga berbera buuq yar baa ka jiray oo xagga ucid ka baxay arrinta maxaad kala socotaa horta waxaan waa qooshka iyo maqaaraadka Soomaaliya adduunka intaas joogtahay qof xusba ka baxo xusban ka baxay ku dhawaaqaya adduunka ma jirto waa gartay qofka hadduu xusbiga u bogi waayo de xusba kala doonayo foodsiya waa gartay dadkana food ma looga baahan yahay wax kale looga baahan yahay ma jirto waa gartay horta qaskan waa qaska reer Soomaaliyeed standard adduunka ma samaysano marka waan soo afjarina waan ka soo saari doonaa waxaan iminka haysanaa waa kuwa fix degdegi wax u samaysanay ilaa wax concrete waan samayn doonaa tan berberana الشرعي ما يعلى الشرع هذا حسبي وقف حسبه صوبحه وين حسبي يسكت شرع هذا هالقضب تشبيهها أنا يلقوا صوت دورتنا حسبي ويا كرسي سوايه وقت أنا وما كان ما كان أنت حلف ذا قبصدين مركي إيده وحنط تقنا كل مية شرع ما نقصه أبني ما كان الرهيريو وح قصة في السماء والرهيرية وحيانا لا الدولة وجه الإحسان تاعي إن عقاش عاقلين تيدت ويش كباسيتي أتكو لسه الميكروفون كون iska sita in shar laga soo saara marka in reer berbera ka hadlaan marka dekada laga hadlayo ay dekada Soomaaliland baale waxa lagu dhisay dekada berbera xooli Soomaaliya Soomaaliland waa hanti qaran airportka waa hanti qaran in reer ka hadlaan marka xusbi laba is haystaan in reer berbera iyo in reer Hargeysa xusbi isku haystaan in reer ka hadla horta waa cudurada imanka aan doona ka baabino ee soo baxay لكن سيمبل أنت واحد ويون
nimankaa yiri kulmiyaan ku beernay marka hore bay iska hoosta kulmiye ka ahaayeenoo saan u soo saarnay maan u arag waa gartay laakiin dee xaflad bay qabsadeen waxay ku dhawaaqeen waan kalnay sharci bay jabiyeen anagoo sharcigu maanu sharcan ku dabaqay marka inay iyaguna lawyers qabsadaan baa weeye laakiin inay lacag u bixiyaan oo yidhahaan kaale hadla dad soo ururiyaan jahliya dee taasi ma habboona waxaan leenahay reer berbera iyo reer hargeysaba qabiilka ka daaya qabiilka reerkan afka ku hadlaya qabiilka qofna kuma hadli karo institution baa lagu hadli karaa qabiilku waa shakhsiyaad kala baqan laakiin 4 qof 10 qof inta meel isku yimaadaan reer balnahay waa ceebna saaran waynu joojinaa insha Allah waa hagaag midda ku saabsan xagga cadaaladda Somaliland saxaafadda dad ka tirsan oo magac leh oo Somaliland ayaa la xiray maxkamadda lama soo istaajiyo waxaa kamid ah ragga idaacadaha ama telefishinada madaxda ka ah waxaa ugu dambeeyay telefishinka Star ninkii ka ahaa gudoomiyaha Maxamed Baashi waxaa kaloo jira in jaraa'idka dawladdu ay niman wadanka jooga oo siyaasiyiin ay ka qoraan hadallo aan jirin yani ama meel bay tageen ama siyaasad Soomaaliyeed ba ka qayb galeen arrinta xisbigaaga ee cid maxay tahay mowqifka uu ka leeyahay haddaan wadanka nidaam baan u sameynaa hadda nidaamku is dhaxyacay waa gartay cid accountable ma jirto waa gartay media ma mamnuucna laakiin media ethics leh oo sharaf leh oo ku shaqeynaya professional in soo saarna justice reform baan ku sameynaa dib u habeyn baan ku sameynaa cadaaladdu waa muraayadii dalka weey wuxuu wadamada simaanta ku fiican yihiin gaaladii waa cadaalad ee dhulkooda ugu hormariyeen cadaalad sameeyaan marka media timaado media wax noqdo extortion wala ku baadaya yar all of them ma laakiin waxa weeye ina yaro hadii ku caayaya oo ku israacaya oo eenan soo fariiso ku caaysa qoriya oo idid kareenin wixii yani de hoos la isku oran jiray leelgeeya Facebook leegeeya marka waxa weeye dawladuna waa inay iyaduna ay de ogolaata in la kartaas gareeyo ka kartaalkan waa inaanu xadka ka bixin oo isna de wax qabtaa jira de ma wax qabtaa ma jiro waa gartay ku yaro anay maalin kasta ay jiro muneeriyada ma arag inta jeere munir la yiri aan madaxa ku soo dhufano aan ka qabtayna ma ka daaya ciida ka badan marka in qof kala shakhsi caayma waxa laga hadlayaa issues baa laga hadlayaa arrin ra'yi man keenaya ra'yigu caynka ma waa caynka waa in qofka yiraahdo laakiin Faysal Ali Waraabe caynka inuu shakhsi caayo daal la ogolaan maayo haddaan imka waliba la qaban arrintana dadka maxaa la isku leeyay midda ku saabsan xisbigaagu waa mucaarad wadani dabcan waa mucaarad waxaa tiri dhinacna dawlad buu ka yahay laakiin mucaaradnimada wadani inta badan dawladda hadday khalad gasho way sheegaan war saxaafadeed bay qabtaan laakiin wacid uma badna maxaad aaminsan ma sheegan maxaad aaminsan ragga horta ragga warka qabqato waa ragga sharta kulmiyaha waa gartay markan ku jiro dawladana dawladdu waa dawlad aad u fiican oo everything is good man ka sabaxan oo urisa horta ma taasi mabda ma waa gartay laakiin anagu wixii xunna waan ku sheegnaa oo sidee edebsan oo nidaamsan ugu sheegnaa wixii wanaagsan ee dalkay u wanaagsana waan ku boorinaa waan la caawinaa inta aan u qabto dawladda Soomaaliland dawladdu ma qabato inta meel aan ka gufeeyo inta aan arko magaranayay khidad ay nagu wadaan Soomaaliya oo ka hortago kama hortagaan midda ku saabsan khidadaas laakiin mucaaradnimadu maaha in la caaytamo ma aad baan ku fahmay iminka 25 sano ayaa la marayaa alxamdulillah 19 ka soo tag 25 sano ka badan way inta Soomaaliland ay gooni u taagnayd aqoonsina wali Soomaaliland ma helin intaana adinkii intaad Soomaaliya isu timaadeen wada hadaladii heshiis lagu ma gaarin طبعا inay sii socon doonaan ilaahay un baa og nidaam cusub hadda iyo madaxweyne cusub baa yimid xaggaas adinka doorashadiina dib ay u dhacday maadaama aad 60kii timaadeen saad sheegtay lay wada darsoomay heshiis iyo walaalo la ahaa kadibna la kala tagay haddii aad madaxweyne noqotaan adinkoo ah Somaliland oo Soomaaliya oo aad madaxweyne u noqotaan la yiraahdana koonfurta ama prime minister ha qaato ama gudoomiye baarlamaan xalka ka war annagu oo adinku aad hoggaanka qabataan aad talisaan anagu midaan ku sheegay annagu ma walaalnimo la isbarbariyay laba wadan aan noqono mase wax ka yar wax ka yar tan ogaan ma jirto waa gartay idina bari mayna Soomaaliya ma barina mantaqaanaysa gobolka madax banaanaanteeda shalaytana annaga keenay oo wanaag wadnay oo motivation baa jiro wuxuu ahaa in shan Soomaali isku keeno horaan waan u sheegay markaan ku sheegay anigu muusan ma soo doonan
hablaha guntiibanay xidhaana may soo doonan anu toob iyo waxaan qaadan jiray dirac maantana waxaanu aragnay khasaara meesha ku yimi xasuuq baa ku yimi isibdil baa ku yimi dib u dhac baa ku yimi maanta shantii Soomaali inaga u liidana kila ka shanaad baa aragtay NFD baa aragtay ku jiin qaxoonti ku yihiin reer Soomaali ku yihiin Jabuuti aragtoon baasaboorada barayana saarkamaysi anagu Soomaali dambe wax la yeelan mayno halka ayuu kaadi halka fadhiyo halka ayuu kaadi koob iyo 90kii intaanay 18 May go'aan ku gaarin Soomaaliland inay go'do barnaamij waxaa jiray SNM iyo USC iyo ka dhaxeeyay jabhadihii kale oo ahaa in qolo walba halkeeda ay xasilido siyaasiyiin hadashay iyo dad muwaadiniin oo reer Soomaaliland hadla waxay yiraahdeen markii koob iyo 90kii Ali Mahdi la magacaabay baan caroonay maahane awal waxay ahayd in qolo walba halkeeda ay xasiliso oo la isu yimaado tii maxaa diiday iminka hadii dhinac walba la xasiliyo in la isu wada yimaado waxa isku diidaya taasna go'aan wuxuu ahaa madaxdu ay geeday mid shacbi ma ahayn waa gartay hoos baan u gaadhay markii dalka la xoreeyana tii shacbiga la qaatay waa gartay tii aragtay inta ragii dagaalamay dalka xoreeya iyo dumarkii caruurtii baabacday waa ku yidhi ku dhawaaqa waa gartay madaxdii leeyahay Cabdiraxmaan Quulis ku dhawaaqa waa gartay waa iraadu shacab iraadillah 60kiina oo ka cigaal ka sheekeynaya waa 6 bilood aan sugnay wiil 6 bilood oo mul baa la bixiyay no baa leeyahay bila shuruud baa leeyahay markasta taad shacbiga soconaysa haddaba reer Soomaaliya waxa leeyahay war annaga hanagu habsaaminay baabacada tema ka soo baxaya geeray baanu ka xignaa inaan Soomaali wax la yeelano mideeda kale inaan talada caruurteeda mar dambe cid la yeelano mideeda kale oo farmaajo iyo gurgurtay iyo ka taliyaan arinteeda mideeda kale carabkana la soo galaan mideeda kale SNM way soo halgantay waa tiyaatraadeen dhulka way xoreysay mujaahidiin bay ahaayeen rag baa dhintay Allah u naxariisto ragna way nool yihiin ubadkoodii iyo hooyooyinkii magaalada Burco maalin dhaweeyay shir bay ku qabteen iyagoo aad uga xun sida loo dayacay adiga oo gudoomiyaha xisbiga u cida gudoomiyaha wadani iyo gudoomiyaha kulmiyana way sugayeen inay u yimaadaan nin u tagay ma jiro maxaad u dayacdeen SNM anu balan baan ku sheegay aye anu maalintii la sameeyay hay'adda qurba jooga loo furiyo guriga khudbad baan akhriyay waa gartay waxaan ku yiri hay'adii diaspora soo loo sameeyay hay'ad waa in fitran SNM loo sameeyo waa gartay balana waxaan ku qaaday Ilaahay subhanahu wa ta'ala inaan hay'ad sameeyno beers koota u sameeyno jaamacadaha ay galaan qof kasta oo ku jihiyay shahaaday xornimadeena aan guri u dhisno waa gartay horta shelter sameeyno caruurtooda ilaalino waa dambiyadana haysta ee Soomaaliya la ixtiraami waxa weeye inta waalay guri ku xiran ee ahaa SNM inta ka badantay waa gartay inta suuqa meersay inta ka badantay caruurtooda lama xasuusto marka maanta dhawto xaaski Maxamed Cali ayaa dan burcadka iyo timi waa gartay laba caruur baan keen aan jaamacada ka bixi hadaa leeyahay waa gartay marka caruurtaas waa foolxumoonka nasaarano foolxumoonka waanu ka baxaynaayo mucaariye maxaafad waanu ka baxaynaayo dawlad midnaba qaran ah oo lagu wada jiro saddex xisbi ku jiraan ayaanu siirey ka bacay sameynayna markaasaanu doonaynaa horumarka dalkayga dadkayga shaqada u abuurnaa investment keeninaa Soomaaliyana halka uu kaadi Soomaaliya intaadan tigin Somaliland baan ku jirnaa maalin walba waxaynu sii deynaa warar eeda oo dadku ay tabanayaan waxa u dambeysay Burco saldhigga booliiska in la iibinayay arrintaas maxay tahay dantii guud dhulkeedii maxaa keenay in la iibiyo saldhig la iibiyo ma aragay ما نعرف واحد ويه warkii ku jirtay horta aan ku waramay dawladan kulmiye dawladii ku horeysay horta dhulka dawladda way iibiyeen waa gartay dawladuna ayaa siyaasadda u iibsay og kulligeena ma baabiinayse in relocation waxa la yiraahdo ayaa jirta haddii inta halkan iibiso ay ku aragteen ku yaraatay meel ka weyn oo neighborhood cusub samaysantay ay u samayso wixii kasta ee dawladda qabanayso dadku way ka soo horjeedaan waa gartay dadka reer Soomaaliland waa anti establishment bad marmooda inay xukun kaba aanay ogoleen oo doonayaan inay beelo isaga yaala ay noqdaan laakiin waxa weeye annagu haddaan hadii insha Allah ta'ala dhulka dawladda leh anta dawladdu dhul male ninba intuu meel iska ootay oo dhiska jaray ayaa loo boloreeya waxaan soo saarnaa sharciga dhulka aan soo saarnaa
sharci baan dalkan doonaya inaan ku abuurno insha allahu tacaala marka waxa weeye halkaan aad joogtid centuries bay qaateen halkaa soo gaadhaan waa 25 sano de waanu maalinta kadib kasii fiicnaanayo intuu maanta kulmiye gaarsiiyey dowladdan kulmiye annagoo kasii badin doona insha allah kuwa ka dambeeyana way kasii qurxin doonaan laakiin waxa weeye inaanu naga lumin conceptka ah dowlad madax banaan adduunka ka mid ah cadaalad ku nool loo siman yahay waa intaasna wadan soomaaliya wax ka qabata xagga nolosha heerkeedu waa kala duwan yahay dadka magaalada hargeysa oo kale haddaad tagtid noloshu waa dadna si fiican bay u nool yihiin dadna aad bay u liitaan arrintaas maxaa ugu wacan bay kula tahay waa systemka waxa weeye maxaa u kala wacan magaalada xadku maro ee Mexico ka mid ah ee kala qaybisa xadka Mareykanka iyo Mexico ee isku dada ay isku kaleemita ayaa dhinaca Mareykankana de Mareykan la nool yahay sax dhinaca Mexicana oo Soomaaliya wadamada soo koreeyay lamid yahay maxaa keenay waa systemka anagu qaadanay marka waa systemka Mareykanka ah ee in yar noolaan isla yiraahdo exclusive social system anagu mid inclusive aan sameeyna insha Allah taala haddaan u cidnahay waxa magacayga justice and welfare waxa weeye inaanu qofna gaajoon oo dawladdu qofkii gaajootay aqarb qaata qofkii disable ka aqarb marka anagu waxaan doonaynaa public service code waan la soo ceshanayna caafimaadka tacliinta biyaha aan ku biyaha istaa qaateen kuwa nalka sheegta ka hayla baxay ogaadeen wala wareegina waxay noqonaysaa amba waxaan BB baan ka dhiginaa oo dawladda iyo shacbiga waliya amba waxay noqonaysaa governmental laakiin waa in qofka faqiirka ah iyo qofka taajirku uu isku mid haysan hela macalin isku mid hela wada isku mid hela biyaha u joogtaan resource-ka dalka loo sinaada waxaan sameeynaa inclusive society laakiin hadda looma sina hadda waxa weeye dawladdii qandaraasyada ma og cidda qaata in yar taajiro gofanayaal ma abuurno insha Allah taala aad iyo xagga ku dhaqanka qabyaaladda waraysi halkan aanu 2 sano ka hor adigu ku yeelanay waad ka hadasho waxaad tiri cagto way jirtaa cunsurinimada meel walba la isku sameeyaa arrintaas 2 sano kadib waa sidee heerka isliididda iyo adigu nasab ma tihid iyo adigu ma geysid iyo adigu ma istaahishid ka waran xalqaas way baabeen haye kelmad aan maqlo waxaan u nabcay laangab waa gartay iyo laandheere waa gartay haddaad recordka aragtid TV-da ma ka arka waa gartay ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu simay waa run qofka ilaaha qofka waan ka sareeyana qof maskax yar waad aragtay gaalada markay tusayaan qofka rasiiska ah maskaxay taswiiraan maskax yar la siiya aad iyo marka waxaas uu iska soo dhamaanaya Soomaaliya cunsuradii ma taalo dadku siman yahay baahi un baa taala baahiduna Allahu inna a'uduka min faqri wa fitnati faqr wa fitnada faqriga faqriga kala tagana reduction of poverty ayaan sameynaa waanu baabina gaajada inaan ka baabino Soomaaliya insha Allah taala oo ka dhigno economic powerhouse ayaan insha Allah doon wadadii ceergaabo xageeba maraysa هذا هرت أنا نير إلهي من وجه سبحانه وتعالى 1998 يعني إلهي دين أنا وضدها لسمعاني قلنا وين بلوضو سفي عم بلعبين الحمد لله سفي عن هذا برقة إلى رجعوا 5 hours ياتكو إيمانيسا أول واحد 12 hours إن شاء الله تعالى ده واحد قد جينا موتروي إن شاء الله أنا مقطع طبعا سنة جودة أنا ندورنا إن سومالنا رود نتورك اسكو حلا واقرتي وبريورتي كم أنا شيء وإنفراستراكشر كوي marka waxaan ku leeyahay 3-year government viable state ayaan dhisnaa haddaan insha Allah taala sanad ka soo baxno hadii waanu isku wada teginaayo dawlad midnimo qarana oo miiska ka wada fadhiisano war maxaa dan ah maxaan yeelaa oo lahayn macaardi maxaafid oo ay tameyn dumarkeena ayda ka joojinayna ninka soo shaqadiisu qabsanay insha Allah taala marka oo siyaasadda dadka siyaasadda oo ka jeedina amal baan u sameeynaa insha Allah taala waagaag waxaad ka warantaa xiriirka Somaliland iyo درسك الحمد لله رب العالمين اسمع عمر قالنا صاحب بان هاي هذا ولا خاتمه ولا هذا ليس ونكو قادن هذا ونكو قادننا تن ليلا يوتيوبيا اذا ما نفتن هو هيسا ما ماشي قران ادوكا قد ويغيغا ايا وي boqolkiiba 60 dadka halkaas u tagayaan fuduushina geesi xamarna rasiil fiiriyaan doonay dhulka soo shaqada ilaahay ismeen u qoonin wali bila maalintii la yiri gabar xamar ka imanaysa yaa imanaysa macfur meel jabhadii xisbiyadii waan u daawashanay wax bahayo gaaban bay xidhneen marka waxa weey
annaga Djibouti Ethiopia saddexdaas Soomaalida waa isku dhaqan soomaalida koonfureedna iyo NFD na waa isku soomaaliya koonfureedna waxa isku mid yihiin kuwa Kenya sababtu maxay tahay dawaad shaarbati soo ma tihid meeshii aad wax ku baratay canshuurta dadweynaha adoo 18 jira jaamacad aad ka baxday injineer aad noqotay mashruucii dhammaaya by project aad ka ahayd nin libaaxa arrintaa miyaad inkaraysaa waxaan ku yeelay inaan lacagta dakhli Soomaaliya soo gali ama inkaraysaa arrinta horta lacag soo gali jirtay berberi ka soo gali jirtay waa gartay 10 milyan baa ka soo jiray muuska waa gartay jirteen waa gartay inta kale xoolaha inaga soo gali jirtay waa gartay waxna waxay adduunka magaca Soomaaliya inagu siin jiray xoolaha leedin aw injineernimada aw waxa qaybteeda ma ku soo koray Soomaaliland ma qaybteeda dawladda ay dirtay dhaqaalaheedu waxaan ku yiri Soomaaliland buu ka iman jiray xoolaha haye 10 milyan baa idinku keen jirteen oo muuska ahaa waa gartay 350 milyan wax laga keenay xoolaha oo berber ka dooli jiray idinka wada daaca idin raacay maanta isku darsanay 2 milyan pounds ma noo yaalay banka idinku zero ba hayden ma dhici kartaa adigoo Faysal Cali Waraaba oo iminka xisbiga ucid oo mucaarada oo gudoomiye inaad Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaare ka noqoto mise madaxweyne ma dhici karto waran hawaar ismaha ma dhici karto taas waa hawaar waa Soomaaliya hal waaye ilaahay ma keenay subxaanahu wa ta'ala ma keenay waa gartay halka ku jira waa hagaag gabagabadii maxaad soo jeedinaysaa waxaan ku soo yeeynaa Soomaaliya iska daa waqti iska luminina haye dhalinyarta meesha qabatana challenge badan baa hor yaala waa gartay priority yana ka dhigan Soomaaliya si loo undermine karaya waa gartay mudnaanta haasiyeen si dalkoodu hagaajin lahayn waa gartay shisheeye uga bixi lahaa ya dowlad goboleedaha loo baabiin lahaa qabaal ku dhisan Soomaaliya midaysan oo decentralization oo gobolada loo siiyo inay waxooda qabsadaan loo sameyn lahaa ma dhici kartaa barnaamijkaaga inay ku jirto taas inaad sameeydo haddaad madax Soomaaliya ka noqotid hadda u hadlaysa Soomaaliya hadda u hadlaysaa maadaama aad tiri maamul goboleeda inay iska dhaafaan nabadgelyada inay samaystaan ciidanku inay maaragtay ka baxaan waxaasoo dhan fikirkaas ba hadduu kugu jiro maad Soomaalinimada ballaarisid adigoo Faysal ah rotan ballaarine waxaynu ka macaashnay waa gartay dib u sax ma sax mayso maalinta aynu isku darsanay inaanu isaaq haysan noqonin waa gartay Soomaaliya baa lahaa waad ahayd welina waa tahay hadday dhegeyso maanta oo jilifii loo kala baxay oo idinkiiba oo aragtay waxa ka hadlaya anaga is haysano inahay berbero ku soo haysano idinkiis wada haysataan wala sii xumaaday marka anagu meeshii aan dhisnaa idinku dalkiina dhisa mustaqbalka aan u deena caruurteena hadii la yiraan hadday isku yimaadaan laakiin maanta se leeyahay aaminaadii baa dhamaato maamulkii Maxamed Siyaad Barre aad maadsanta ayaa dadkii ku abuuray inay Soomaaliya waxaan ku soo gabagabeynaynaa mustaqbalka caruurteena aan u ciidamina labada dhinac aad baad u mahadsan tahay iskuna ducayna waa Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada London aad baan kuugu mahad celinayaa barnaamijkana intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan kaloo u mahad celinayaa ragga barnaamijka igala qayb galay iyo bahda Universal anigoo ah Maxamed Ahmed Xaaji Cagmadhige intaan u yarahay intaan u weynahay iyo inta jinkiya daawadeel meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leenahay aniga Faysal sidaas iyo nabadgelyo. أدبر ما سنت. شكرا. الحمد لله.